xulka qaranka Argentina oo marka la cadaatay inuu ku tiirsan yahay xiddigooga Lionel Messi kadib markay xasuuqbaan u geysteen xulka qaranka Haiti kulanka dhacay caasimada dalkaasi Argentina ee Buenos Aires halkaas oo ay afar iyo waxba ugu awood sheegteen xulka qaranka Haiti. Messi ayaa ahaa ninkii sameeyay saameynta ugu badan ee garoonkaasi kadib markii uu dhaliyay saddex gool hal goolna uu caawiye ka ahaa waxayna saddexdan gool ee uu dhaliyay Lionel Messi ka dhigayaan inuu noqdo xiddiga labaad ee ugu goor dhalinta badan leh xulka qaranka ka yimaada qaaradaasi South America taasi oo uu dhaafay xiddigii hore ee Brazil waxaana haysta rikoorka ugu goor dhalinta badan leh xiddigii hore ee Brazil ee Pele kaasi oo leh 27 gool 46 goolna waxaa waqti xaadirkan haysta Lionel Messi halka 26 gool uu leeyahay Ronaldo waxaanu Lionel Messi uu eg yahay mid hadafkiisu yahay inuu gaadho xiddiga ugu goor dhalinta badan leh xulalka kasoo xamaaltaga qaaradaasi South America maadaama ay labada nin ay yihiin laba nin oo ka fadhiistay kubadda cagta iminkana isagu yahay ninka ugu cad inuu gaadho hadafkaasi garyaqaan u dhashay dalka Masar ayaa sheeciyey inuu dacwad u gudbiyey xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA taas oo ku cadeynayo inuu xiddiga kooxda Real Madrid ee Sergio Ramos si uu la kaca u dhaawacay xiddiga reer Masar ee Mohamed Salah kulankii kama dambaysay ay isla ciyaarayeen kooxaha Real Madrid iyo Liverpool ee ka dhacay dalkaasi Uruguay xiddigan oo dhaawac looga saaray garoonka ayaa waxa uu garyaqaankani mar uu wareemayay TV-ga Saada Albaladi ayaa waxa uu sheegay inuu rabo magdhow iyo waliba ciqaab garka loo geliyo kabtankan kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka Spain kaasi oo uu sheegay inuu maskax ahaan u dhaawacay malaayiintii dalka Masar ee taageeraysay xiddigan finalkii Champions League isagoo weliba dalbaday in la horkeeno maxkamadda xiddigan xulka qaranka Spain masaamo ahaa garyaqaanka soo oogay dacwadan ayaa sheegay inaanu ka hari doonin arrinkaasi ilaa xal laga gaadho weeraryahanka kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Uruguay Luis Suarez ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xerada tababarka xulka qaranka Uruguay kaga hadlay inaanu meel looga socon kooxda Barcelona isla markaasina aad ugu faraxsan yahay inuu ka garab ciyaaro xiddiga reer Argentina ee Lionel Messi Luis Suarez ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay cidda uu qabo inay ku guuleysan karto koobka adduunka ee ka dhici doona waddanka Ruushka ayaa waxa uu yidhi waxa ugu cad ku guuleysiga koobkani xulalka Brazil Germany Spain Argentina iyo France waxa uu sidoo kale sheegay in xulka qaranka Belgium ay haysan awood inay ku guuleysan karaan koobkani maadaama ay wataan ciyaaryahanadii ka qayb galay koobkii hore ka dhacay dalkaasi Brazil 2014kii Luis Suarez ayaa sheegay inay fududahay inaad sheegto inaad doonayso ku guuleysiga koobkani laakiin ay adag tahay inaad taas samayso Suarez oo ka hadlay waddankiisa iyo halkay doonayaan inay gaadhaan ayaa waxa uu yiri waa inaanu kulan kasta u shaqeynaa si adag waxa koobaad ee aanu diirada saarayna ana iminka waxay tahay inaanu ka gudubno wareega gruubyada kaasi oo noo fududaanayso inaanu gaadhno waddada ku xigta ayaan Faisal Maxamed Salafishi ka madaxa bannaan ee badacas magaalada Hargeysa.